kusoo dhawaaday calan sidmeeriyo fadlan haddii aan ugu cusubtahay subscribe saar gombolka furo dawarkii ugu dambeeyey ra-iisul wasaare xasan cali khayre go-aankii uu maanta qaatay farmaajo ma la og yahay mise waa go-aankii ligiisa u gaaray si kastaba ha ahaatee xilli ay dowladda federaalka soomaaliya ay gabagaba tahay islamarkaasina xilligeeda uu soo idlaadanaya ayuu maanta madaxweyne maxamed cabdillaahi farmaajo kasoo qayb galin kulankii haweenka xuska maalinta adduunka ee ra-iisul wasaare khayre uu ka qayb galay ayaa halkaas wuxuu ka qaatay go-aan halis ku ah islamarkaasina farmaajo uusan ogeyn si kastaba ahaatee ra-iisul wasaaraha soomaaliya mudane xasan cali khayre ayaa waxa uu maanta ka qayb galay xuska maalinta haweenka adduunka isagoo ammaanay doorka ay haweenka ku leeyihiin dib u dhiska dalka islamarkaasina haweenku aada u bogaadiyey mudane khayre ra-iisul wasaare xasan cali khayre ayaa hambalyo la wadaagay haweenka soomaaliyeed kana dalbaday inay sii laba jibaaraan nafhurnimada sidii ay u badbaadin lahayn dalka nabadiisa ugu shaqayn lahaayeen islamarkaasina ay noqdaan dad u dhabar adeega waxa uu hoosta ka xariiqay in lagama maarmaan ay tahay arrinta ku saabsan in la helo xuquuqda siyaasadda ee haweenka ay leeyihiin maadaama iminka hadda madaxweyne farmaajo ra-iisul wasaare khayre dowladdiisa aysan wax badan ku lahayn ra-iisul wasaaraha ayaa ballanqaad culus u sameeyey saamiga ay dumarka siyaasadda iyo hay-adaha dowladda ay ku leeyihiin aysan cid gorgortan kala geli karin ayna bixin doonaan sida ugu dhaqsiyaha badan ay u dhammaystiri doonaan doorkii haweenka ee ahaa 30% inay ku lahaadaan dalka ama siyaasadda dowladda ee maanta jirta dhowr mar ayaa la isweydiiyey waxa dowladdu aysan u siin xuquuqda siyaasadeed ee haweenka leeyihiin balse go-aankii maanta ra-iisul wasaare qaatay ma la ogaa madaxweyne farmaajo ayaa la leeyahay si kastaba ahaatee ra-iisul wasaare xasan cali khayre ayaa iminka go-aankaasi waxaa la leeyahay madaxweyne farmaajo lama ogo si kastaba ha ahaatee farmaajo wuxuu ka yeeli doono ma la garanayo dhinaca kale madaxweyne farmaajo oo ka gudoomay wasiirka arrimaha gudaha ee kenya dhambaal uu uga siday madaxweynaha dalkaasi uhuru kenyatta haddaba madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya mudane maxamed cabdillaahi farmaajo oo kulan kula qaatay filla soomaaliya wasiirka arrimaha gudaha ee dalka kenya mudane fariid matiyanki ayaa ka gudoomay dhambaal oo ugu siday madaxweynaha kenya mudane uhuru kenyatta ayaa layidhi war-saxaafadeed ka soo baxay filla soomaaliya ayaa lagu sheegay kulankii maanta ka dhacay wasiirka arrimaha gudaha ee dalka kenya ayaa si degdega ku imaaday soomaaliya islamarkaasina madaxweyne farmaajo ka codsaday inuu la kulmo madaxweyne uhuru madaxweynaha ayaa la wadaagay wafdiga dowladda ee kenya ee soo gaaray dalka muhiimadda ay leedahay in kamira dhalinta dadaalada lagu wajahayo caqabadaha amni dhaqaale iyo siyaasadeed ee wadajirka u ah wajahayaan labada dal isagoona rajeeyey wuxuu yidhi in dhambaalkan iyo wadahadalladan labada dal ay dhabbaha u xaarayaan sidii loo xoojin lahaa iskaashiga iyo xiriirka soo jireenka ah ee ka dhexeeya labada dal waa kenya iyo soomaaliya wasiirka arrimaha gudaha kenya ferit ayaa madaxweynaha soo gaarsiiyey salaan uu ugu siday madaxweynaha uhuru kenyatta isagoo u muujiyey dareen qadarin iyo tixgelin ku dheehan tahay oo dalkiisa ugu hayaan shacabka iyo dowladda soomaaliyeed ayuu yidhi dhambaalkan ugu gudoomay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya ayaa salka ku haya sidii loo sii ambaqaadi lahaa loona horumarin lahaa hanaanka iskaashi ee labada dowlad iyo waxaa layidhi isweydaarsiga aragtida guud ee xiriirka labo geesoodka ah iyada oo la xaqiijinayo xasiloonida iyo danaha wadajirka ah ee heer gobol ayaa layidhi madaxweyne maxamed cabdillaahi farmaajo ayaa ajiibay martiqaad rasmi ah oo wafdiga madaxweynaha dalka kenya mudane uhuru kenyatta kaas oo ay soo gaarsiiyeen wafdiga soo gaaray magaalada muqdisho madaxweynaha kulanka waxaa ku weheliya wasiirka arrimaha gudaha ee federaalka iyo dib u heshiisiinta dowladda federaalka soomaaliya mudane cabdi maxamed sabriye wasiir dowlaha madaxtooyada qaranka mudane cabdulqaadir sheikh cali bakhdaadi iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada mudane nuur diiriye xirsi fuursade ayaa layidhi si kastaba haatee madaxweyne farmaajo ayaa aqbalay martiqaadkii kaga yimid dhanka iyo uhuru kenyatta islamarkaasina la ogeyn xilliga ay wada kulmi doonaan maadaama xiisadaasi gabagaba tahay madaxweyne farmaajo ayaa laga yaabaa inuu ka codsado uhuru kenyatta islamarkaasina uu sheega xadka dhibaatada ka taagan ay tahay in wasiirjanana si fudud loo soo dhiibo taasi ayna macquul tahay wasiirka arrimaha gudaha ee kenya in wasiirjanan uu gacanta usoo geliyo farmaajo dhinaca kale shaacinta guddiga diyaarinta xilliga kala guurka waxbarashada ee gobolka banaadir oo laga arrinsaday waxaa maanta xarunta wasaaradda waxbarashada ee soomaaliya kulan gaar ah ku yeeshay madaxda wasaaradda waxbarashada iyo maamulka gobolka banaadir kulankaas ayaana looga hadlay arrima muhiim ah oo khuseeya waxbarashada gobolka banaadir islamarkaasina xilliga dowladda ay gabagaba tahay
kulanka gaarka ee u dhexeeya madaxda wasaaradda waxbarashada iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa ah mid loogu arrinsanayo shaacinta gundiga diyaarinta xilliga kala guurka ee waxbarashada gobolka Banaadir. Guddigan ayaa ka kooban 8 xubnood oo 4 ka mid ah ay yihiin wasaaradda waxbarashada, halka 4 kale ay yihiin maamulka gobolka Banaadir, kuwaas oo 3 bilood ee soo socota ka shaqayn doona dedejinta sidii wasaaradda waxbarashada ay u soo wareejin lahayd shaqooyin waxbarasho gobolka Banaadir, iyo sidoo kale tayeynta xafiiska waxbarashada ee gobolka Banaadir. Kulanka ayaa intii uu socday waxyaabihii la isku fahmay waxaa ka mid ahaa in maamulka gobolka Banaadir uu la wareego qaadista imtixaanka fasalka 8aad ee dugsiyada gobolka Banaadir oo sanad dugsiyeedkan ugu horeyso, ayaa la yidhi. Si kastaba ha ahaatee, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya ay tahay kala guur isla markaasina sanadkan uu dhammaanayo, meeshan ay ka baxayso wasaaradda waxbarashada, laga yaabay sanadka dambe in wasaarad waxbarasho cusub iyo madax cusub ay timaado, isla markaasina sheekada ay noqoto 1 ka bilow. Waxaana la doonayaa in iminka wasaaradda arrinteeda ayadoo fadhiso oo waxbarashadeedii fadhiso ay xilka wareejiyaan. Waxaa kale xog culus maxaa xiriir ah oo ka dhexeeya Cabdikariin Xuseen Guuleed, waa madaxweynihii hore ee Galmudugga, iyo dowladda Farmaajo? Warar dheeraad ayaa kasoo baxaya. Madaxweynihii hore ee maamulka Galmudugga Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ka hadlay xaaladda guud ee dalka ayaa si cad kaga jawaabay tuhun jira oo ku aadan xiriirka dhexeeya isaga iyo dowladda Farmaajo oo hogaamiyo. Guuleed, Mr. Guuleed oo horeyna usoo noqday wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga dowladda Xasan Sheikh ayaa si cad u beeniyey inaysan jirin wax xiriir ah oo ka dhexeeya isaga iyo dowladda Farmaajo, islamarkaana uusan ku qanacsanayn sida ay wax u wado oo u dhaliilsan yahay, islamarkaasina mucaarad ku yahay. Wuxuu sheegay in dowladda hadda jirta uu ku yahay mucaarad, taasina ay caddaynayso sida uu mar kasta u dhaliilo ama uu kaga aragti duwan yahay dowladda ama howlaha ay ka wado gudaha dalka iyo dibaddaba. Madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ah nin siyaasi ah Soomaaliyeed damac badan uga jiro siyaasadda ayaa sheegay in xaaladda dalka ay cakiran tahay, islamarkaasna loo baahan yahay in meel loogu soo wada jeesto wax kasta oo dan ugu jirto dadka dalka iyo dadka Soomaaliyeed, ayuu yiri. Hadalkan ayuu sheegay Mr. Guuleed marsii horeysay ama wareysi hordhaca uu siiyey telefishinka maxalliga ah Universal TV, islamarkaasina dhowaan lasoo dayn doono. David Cabdi oo ka roonaaday filla Soomaaliya madaxweyne Farmaajo Kayre markii ay ka cabsadeen inay u jawaabaan Abi Axmed ee ka been sheegay taariikhda 77-kii, islamarkaasina ku faanay inay xasuuqeen ciidankii dagaalka la galay 77-kii, ayaa iminka afka furtay, islamarkaasina runta ka sheegay. Guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Taabid Cabdi Maxamed ayaa ka hadlay kiiska ku saabsan dagaalkii dhex maray Itoobiya iyo Soomaaliya sanadkii 1977-dii kadib hadal dhowaan kasoo yeeray ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abi Axmed, islamarkaasina uu ka faanay. Hadalka kasoo yeeray ayaa aanan ka jawaabin filla Soomaaliya madaxweyne Farmaajo Kayre, iyagoo gacan weyn ka haysta laba mas-uulkaasi ayaa laga yaabaa inta badan leeyahay ma ku dhici karta inay u jawaabaan, laakiinse guddoomiyaha aanan gabanin islamarkaasina ummadda Soomaaliyeed u heliya ayaa iminka jawaabsiiyey. Abi Axmed ayaa weeraray ama ka hadlay dagaalkii 1977-dii isagoo qoraal uu soo saaray ku sheegay in Itoobiya ay dagaalkaasi ku jabisay waxa uu ugu yeeray cadowgii Soomaaliya ee ku soo weeraray, islamarkaasina ay jab xooggan gaarsiiyeen, ayuu yiri. Si kastaba, ma jirin meel Soomaaliya ah oo loogu xusayo dagaalkaasi iyo guushii Soomaaliya ay ka gaartay ka hor inta aanay dalal kale u soo gurman Itoobiya, sidoo kale ma jirto, yiri, cid ka mid ah madaxda Soomaaliya oo soo hadal qaaday, ayaa yiri. Guddoomiye Taabid oo qoraal soo dhigay Facebookiisa rasmiga ayaa sheegay inaysan jirin sabab keeni karta in la qariyo taariikhda dalkeena. Haddaba qoraalkii oo soo qoray ama si saxda u qornaa ayaa sidatan ahaa: dagaaladii Soomaaliya iyo Itoobiya waxay ahaayeen kuwa gubanimo doon ah oo ay gashay ummadda Soomaaliyeed, waxayna taariikhda dalka uga jirnaa, ayuu yiri. Qayb aan laga tiri karin weligeed ma jirto, yiri, sabab aan ugu dhuuman karno taariikhdeena nooc walba oo ay taariikhdu u taalo qaar macaan iyo guul iyo guul darro, intaba waa inaan xusnaa, wuxuu yiri, waxna ka qornaa, ayuu yiri, taariikhdeena marnaba ma iloobi karno. In jiilkeena cusub iyo kuwa xiga looga sheekeeyo taariikhdeena una duceyno halgamayaashii inooga dhintay, wuxuu yiri, wanaagana u muujino kuwa maanta nool kama dhigna, ayuu yiri. Naceeb Damqin iyo Daris Xumeyn, ayuu yiri. Mar walba madaxda Soomaaliyeed ee xafiiska joogta ayaa mas-uul ka ah, yiri, inay kor u sheegto ama kor u qaado oo ay karaamayso taariikhda dalka ummadda Soomaaliyeed, waa in ay isha ku haysaa, ayuu yiri, lana xisaabtamaan qof walba oo isku daya inuu dafiro
duugo ama u macnaha ama u qariyo ama dul duleel xun oo u yeelo taariikhdeena gumaysiga diidka ahaa, ayuu yidhi. Si kastaba ha ahaatee, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iminka ka hadlayn isla markaasina fadeexad weyn ay soo haraysay, maadaama siyaasiyiinta u dul daleela ama siyaasiyiintii hore ee ka haray maxamed siyaad barre ay iminka leeyihiin waa nasiib darra in dowladda iminka talada haysa aysan u jawaabin afka ra-iisul wasaarahaasi waxa ka soo yeeri, isla markaasina sheegay in ay jabiyeen cadowgii Soomaaliyeed.